qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa si diirin u soo dhaweeyay isku soo sharaxidda guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle mudane Axmed Shaacali. Odayaashani waxgaradkan oo baladweyne warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in mudane Axmed Shaacali uu qalmo hoggaaminta baarlamaanka. Anigu magacaygu uu yahay Nuur Cabdi Cali guddoon ka mid ah aqoonyahanada gobolka Hiiraan Axmed Shaacali. Waa nin mutacallim ah dalkiga iyo dibadda wax ku soo bartay. Qofka xilwa loo dhiibi kara laakiin waxaa la fiirinayaa dadnimadiisa iyo halkarnimadiisa iyo cadaaladnimadiisa. Waxaa la yiraahdaa joog, ninka waa loo jawaabaa. Wuxuu yiri marka ninka soo socda uu joog, aniga waa salfududahay, adigoo sanaageel roobka subal ku okoday, muxuu kuugu sugan yahay uu jawaabo isagana. Marka waxaan aaminsanahay ninkaas aqoonyahanka ah, aqoonyahan Hirshabeelle uma tegin dadkan, waxaa u tagay wadaad. Wadaadna wixii laga filay, cilm wixii laga filay waa ka yimaada, roobaa ka yimaada oo laga filaa waa ka yimaada. Runtii annaga qofkii wanaagsan oo dadnimada iyo dadka ka shaqaynayo oona aqoon u leh oo aan garanayna annaga, macnaha horta qofkii la gartaa la weyn, qof aan la garanayna marka la keeno waa wax haddoo wadanka dhucuhayo. Laakiin qof aad taqaanid oo islaamnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo waxtirnimadiisa aad taqaanid hadduu isu soo sharaxo oo xaqa uu ku taagan yahay, annaga waa garab istaagaynaa. Wixii xaq ninka ku taagan waa istaagaynaa. Hadda musharaxan isu soo sharaxay oo isu soo taagay waa aad baan u taageersannahay. Axmed Sheekh Cali oo guddoomiyaha baarlamaanka isku soo taagay, runtii Axmed Sheekh Cali annaga waan naqaanaa, waa nin aqoon aan u leenahay meeshuu ka soo jeedo iyo asiga shaqsi aan dadnimadiisa. Waxaan ku taageerayaa Maxamuud, waa niman aqaano, waa nin dadnimo leh, waa nin alla ka baqaayo, waa nin jecel in maanta oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa inay wax noqoto nin rabo. Waa nin waxna dadka u sheegi karo, waxna macnaha ilaah hadduu ka diidin uu dadka uu fari karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah nabadoon Gaduud Faarax Matan oo Reeshabeelle oo ku nool gobolka Hiiraan, waxaan hambalyo iyo gowaaban iyo soo dhaweyn u dirayaa musharaxa baarlamaanka Hirshabeelle Axmed Shaacali. Waan ku teegaarsanahay walaalii Ilaahay kugu guuleysiyo insha allahu tacaala. Waan ku teegaarsanahay aqoonyahanadan kamid ah oo nabadoonada ayaan kamid ah, waan ku teegaarsanahay. Waxaa kale inta oon la yeeman kartaa guddoomiye, hadduu Ilaahay kugu guuleysiyo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, dadka la yiraahdo magartaa laga tiri badiya ama wax laga tiri badiya ma jirtee, dadka Reeshabeelle oo kursigooda laalan yahay ka maqan kusoo dar markii yacnaha magartay tagaysaba kusoo dir, waxayna waa maqan yihiin Reeshabeelle, meesha waa ka maqan, kursigoodi kusoo dar adigana haddaan ku teegar adna i teegaar. Axmed Sheekh Cali waa nin u dhashay gobolka Hiiraan, ka mid ah qowmiyadaha gobolka Hiiraan ku nool. Si fiicanaan u soo dhaweynaynaa Axmed Sheekh Cali musharaxnimadiisa iyo gacmo furanaanu ku soo dhaweynaynaa xaqu uu leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Welcome, gacmo furan ku soo dhawow Axmed, diyaarannu ku nahay insha allah. Axmed Shaacali ayaa ka mid ah aqoonyahanada ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, isla markaana dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, asigoona ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan uu tagay magaalooyinka Hirshabeelle, gaar ahaan Baladweyne iyo Jowhar. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Baladweyne. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom